wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Soomaaliland mudane Cabdullaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa maanta waxa uu deeq agab isboortiga ku wareejiyay kooxda u ciyaari doonta wasaaradda xanaanada xoolaha kooxdan ayaa ku ciyaari doonta magaca wasaaradda xanaanada xoolaha waxaana wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Soomaaliland Dr. Cukuse uu kula dardaarmay in aanay noqon daayirta taariibta balse ay ka faa'iideystaan isboortiga si ay u noqdaan kuwo mustaqbalka anfaca dalkooda iyo dadkoodaba noqonin kuwa madaxooda ay wax kala mas'uuliyaan ama badaha inay ku daataan caashaqa oo dabadeedna ku haligmo badaha inaydaan noqonin kuwa waxbarashadooda ka taga oo waxbarashada intay ka tagaan saaqida waxaanu doonaynaa inay waxbarashadana ku fiicnaataan oo inamada ugu fiican aanu idinku faano kubadana aanu idinku faano iskale oo dadkiisana sidaa wax ku tari kara waalidkiina wax ku tari kara naftiisana wax ku tari kara haddii aad ku tartantaan ciyaala suuqnimada waxaa ku dambaynaysaan wadada halaag haddii aad ku tartantaan wadada guushana oo ay noqoto waxbarashada iyo inaad magac soo hoysana waxaad ku dambaynaysaa wadadaasi guusha dhammaadkeeda oo waxaad noqon doontaa qof nolosha soo baxa oo iftiima oo la arkaba noqon doontaa.